وددا هذا الشيء هو وحيرن تالي ليه إذا كاساك شقينا يو أو كهو الجلاي إذا أو دولة دولة ده أي كهو الجلاي هدي شخص وحيرن تاي هدي قبيل وحيرن تاي هدي قف كودد استاجو إذا كوي استاجو أي أسرع أسرع كدونان أولاد ما جرتوا نبض تبتها قادة دتك عاد الله الشيء هو دولة تمت إذا نايمت نبض مال ما هن مال إن هذا يبان جوجنا هذا غير كان إيو تبدا لما دا واسرقنا كوخا هدا وجيكا وجاخان ادي بال waxaan uga hadalnay ina nabada la taageero oo kuwa nabad darada wado amni darada wado laga hor istaago maqkuriyan tagna sida soo kale tardan maanta dhan joognay maanta dhab saaka shirkan galna hada kasoo baxay niman odayaal aan igan la hadlayno sidaano kala dhamaantood waxay sheegeen inay nabada diyaar u yihiin dawladana taladeeda ay qaateen nabada marka ay dowlad wado iyo marka ay oday u wadan way kala duwan tahay oday maamul oo kaashada ay dowladu moqta kaligiis hada warqado oo qoray qof lagu ma dilo lagu ma xireey moqta oday waxa la yiraa maamul oo kaashada ya xasna biyo kaashada haliir odayaashaasi waa u sheegney waxeyna 200% qaateen inay nabadana diyaar u yihiin wax badan oo ayaga dhinacooda jirana ay rabaan inay ka haajeeyaan ay diyaar u yihiin inay u tagaan walaalahood inta marka waxa u nimid maba ahan maxaa jiraada hadaan wax kasta afjareyna ma horta idinka ina dadkii maqnaay aad u sheegtaan inay dawladu timid nabadna wado nabada dawladda ikhtiyaar ma wax dhexda yaalana ma waxaan keenay ciidan wadada hadda la sheego oo waa xirinta la leeyahay ciidankaas ka shaqeynayo oo ka howlgalay ciidan oo dawladdu leedahay ayaa ka howlgalay hadii شخص يحرن تاي هدي قبيل يحرن تاي هدي قفك وضد استاجو عيدا كوي استاجو أيه أي أسرع أسرك دونان دتك كوي هردن بيد وقال حتى معها معنى هذا أنا أساس والله وهراي لكن دتك غيرها أو ميلها وده الدجن والدجن كان وده الدجن سو شيء جاي قدومي الدجن وده الدجن كان لا بد هرب استعماله يعني على شيء واستعماله له إن دتك إسكو هذا السعودان ربنا كوي إن أيضا كان أكو أمرا إن الراديان يسوق قبطان وحاسو إذا نحن سعودو إن دتك إسكو برعد سمر سدانو سدا idinka ina isku raasitaan adeer u tiin ragas oo isu raasadeen diyaar yihiin ina idinkana istiraasitaan oo balantina qabataan balanta sheegteen hadda qabataan waxa ka shaqeynaya saraakiil ciidan dawladda ka shaqeynaya meeshan amniga in la sugo qof la weydiinayo male kiishale wax dilay habeen horato wax dilay iyo ki bil ka hor wax dilane labadaba waa lagu raad joogaa ciidankaana raadinay laakiin intaas kaliya dawladdu kaliya kuma filnaado waxay rabaan dadka diriska ah inay isku gudbaan alra meeshan kacdoono ka dilaacay من خوارج اللي هذا شبابها اللي جاي إريه وجدكن وحوق هاي دتكو إنه وضن ولاده نبضكن ولاده ونبض في عن الجار دتكو إنه إسكو السعودة وجناع صدى والله هو بعد أنت فدي إنه جناع سجود دت كاس درس كأه قار كمد أو حرينه أو حاجة كذا مغيين وحاسي إنه إسلو وضع السعودان أو هل إنه السعودة أو دتكو إسكو على عدة نما على جشة وح نوين شيء يو وح ضد خيار لو ما محمد دمي نما laga sheegay gabartaada wax la heeliyo uur leh asoo warkii ku batay magaalada markii ceelku inta kiyum garaas ka furay asoo markii liiro fiiriyay yiri waa tan fiiri asoo ina uur leh in kale ma la heeliyo tubta ha qaado yiri uur leh gabarta hadda waxa la rabaa dadka idin ka dambeeyo culad ma jirto nabad tubta ha qaado dadka aad Allah sheego dawlad timid ciidana yimid nabad qof qof la dilay iyo qof la tagtagay مارك سي علاد وتبتها مارك هو أقوى تمت هي تبتها سن أقوى تمت وأصول شيء نادك أن تبتها قاعد هني نبض وتبتها قاعد دتك إن كده بيهد وح كواد اللي شيء جاي نبض على دلتي إذا أنا يمت دتك ولا لها أن هاي ونرد جنايني وحيد ديار ويهين إن إن لما عاملة إن لفريستان وقت جا هي جابتنا إذا كشيء جسين مارك مرة بنو أنا جا إن لست جوه مرة بنو حق عسى هذا رضا waxa halkaas markaan joogay oo sheegayna nabada hadhowdi wixii ciidamadu sameeyaan in la dhihinayo anaga naftigeena dawladdu nagu tirsan tahay qof hadii la dilo hada kadib sidoo sheegay iyadoo la balamaada dad dili kara ileen in oo tifoto taawada kaaga riday weeymay sida moqta iyadoo la balamaan in dili kara qof dili kara qof wiilkaaga hadii la dilo ama walaalkaa la dilo inta baxda soo aari ma kartid ciidanka u dacwoona dacwa ku furan inaad dacwootaan rabaa أود دعوت رجع ماشان أو تجينه أود دعوتان وترى هذا نمن كان ولكن هبل هبلة قال الدليل ماشان لوجود له ترى هذا إذا كو
إنا يدرك أنت كده بقشتان أي راديان إيجا كوكسبانو وح كلام أنت موجودنا شن مالنا شغل وح كستون كاس الهليكر أو نظامه أو ماشان كسر أنا إني سمين عندك إيجا لقربا إيجا لقربا إني دتك قام كسي سوق بجبيان إيجا لقربا كي إني سوق بتان هذو قبيل أتوكتي قبيل درت أدي لنا والأرك دونها قبيل كيس الحيس اللي رحتوا جنا قف كاسي قصاص تنجدين إنا دين تينا قبت قصاص تنولش دتك دم بين الأطة كوي هر ساس لو غير ماي والد بس أنا كان هدي كده بدد له هذو ولا كاد دد له حتى يقول ويجوك هذو ولا كا حق القف كسو دد له حتى أقول ويجوك كرتا أيضا كان كشقي هاي وحتى عكس هذا هدا أديك ويل كا قف سود دلو أم ولا كا قف سود دلو جدال حق شنن دا جدال قشتي oo dhinaca gadaashada oo maroqofka ciidanku wuxuu amriyay horta qofka gadaal marsad horta inuu talaab ka qaado kadib uu ninki raadiyo dacwa furan dadku hadda awoodaan wadadan iyo wada kasto iyo ceel kasto dhinaca kale ku yaalo iyo suuq kasto dhinaca kale ku yaalo in la tago ciidamaan u xil saarna saraakiil aan taqaanin dawladda ka socoto dhinacyada ka socoto oo wada joogto oo wada holgeleyso oo ninki qalad sameeyay dab ordiiso ayaan diyaarinay waxa leedin ka rabaa maanta in leedin ugu siiyo duqeyduna in la qaado qaraabaduna la qaado waxa waa inay wadadan nabadi qaado oo dadka inta loo sheego nabada la qaatay hada dadashid meeshaan lagu dhex dilay qorta dilaha geysan la qof wakiilkaaga ah dilka ma jiro hada meesha markii la joogo habeen hore atina la dilay ninkeen la dhasa fariin loo diray waxa la yiri warrin oo macidi kala ninka weysay fariintaas fariintii minaan fiirine oo lambarka laga soo diray baarne ninka dhahay qabiilka waxba la dilay dhahay waa nin shabaab ka jira oo inta aan joogo ma shabaab jilx joogo waa oo dhahay dadkii kale waa ka qabriga ka soo hadlaa ma qofaad ka weysay reerki kale marka aniga qabriga aan ku jiraay ninki dhintu u hadlu haya macna man inta qabriga ka soo hadlo ha ninki dhintu ma qabriga ka soo hadlo man inta qabriga ka soo hadlo quruunta nin wiliba xataa kaaga daranka xataa deegaankaas ma aha ninkaasi deegaan han deegaankan u dhashay ninkaas uu qoray shabaabka ah oo dhahay ninka cideeyda kale ka soo ar ninkaas ugu sheekay haya waad in deegaankan u dhashay u ahay magaciisa aan baarnay waxaan ogaanay magaciisa saddexan nin reer ahaan ugu difaaca wax kale kama rabi in inta la isdildilo wixii meesha lagu kala guuro rabaa oo ganacsigan iyo ceelkan iyo waxaan socdo awoowyaashiina inta ku jiro lagu sheekay jiray ninkii dadkii hore markay dhintaan haddana loo arin qabruurtii qabuurtii ka soo hadli jireen haddii ajashada tumaada laygu aro antarow oo iilka yar cilla aan la weyna dhihi jireen waxba kama jiraan ninkii dhinto asaatiis haysataa camalkiisa horyaal haahibal u dishay xasaas u yeeshay yaa weydiiyay qabiilkiisa iyo magaciisa dambe yaa weydiiyay qofka wuxuu haystaa amalkiisa horyaal waa been qofka qabri ka soo hadlo kuwaasna soo sheegna idinkana waxa la rabaa in la ogaado warka markii colaada jirtana beentu waa badan tahay aad u faaftaa habeela la dilay xagga la dilay hadda umida saraakiisha noo sheegaysanina la dilay dhahayno oo islaana inta soo wacdo dhinaca naga jirto ayaa wixii soo tiray habeela la dilay hebel kiya la raadi asoo gurigiis jiifa loo tagay arriya adiga ma waa dhimatana la soo sheegay oo nool loo tagay markii colaaduhu jiraan dhibaatadu iyo xumaantu iyo waxa in wax la sheego aaminaaduna waa badan tahay weliba ilaan qofa la dilay mugta in waxa xumaanta la aaminaa badan in samaanta la aaminaa aad yar awli adii la yiraahdo hebel la dilay markii qaraaboy waxaan rabnaa waa ogolnahay inay dadku intii salaasadaan intii talada ka go'do oo wanaaga u socoto inay intii isku yimaadaan ee balan inta qabsadaan dadkii kala fariistaan sababtu ah dawladdu kaliya kuma filna dadku inay isku gudbaan oo is-aaminaan al rabaa dawladdu waxay ninkii hal raadi qofku wax dilay u dhigi kartaa ama ay soo qaban kartaa laakiin dadkan iga isqaan iga isdhala iga ehel ah inay isku isdoontaan oo dadkii duqeyda ahaayo ka tali jiray ee ka taliyaan waa soo dhaweyneynaa waana raacsanahay talada ah in aad intis doonataan waqti qabataan waqtiga inaad hadda qabataan rabnaa oo saraakiishu ay suura geliso in dadkii isku yimaadaan si nabad isku yimaadaan haddii aan inta ka naqano iyadoo la heshiiyey iyo sidaan si ka fiican ay tahay inaan imaanaan rabnaa ujeedkanaguna waa fahmay ogaasimaha iyo odacali iyo dagaal shaqo kaloo ka badan shaqadana inta in laga qabtal rabaa oo dagaallo iyo in la galal rabaa waxaan yar yarka ah oo qaraabada iyo dadka dhexmar is yaqaano ninka dadka isdaba yaqaano gurigaaga iyo santaada yaqaano isku hayaan inay meesha ka baxaanaan rabnaa shaqo ka badan shaqadan ka duwanaa inaan ka qabanno magaaladan aan rabnaa dadkii odagan waa taqaanaan odacali dadkii shabaabkii ila diriray waay dadkan hadda laga haa dadkan hadda dadkan laga waxyaabaha yar ka dhex mareen dadkii inuu jiheeyo aan rabno waay oo dhinaca kale u jiheeyo aan rabno waay aada umaasantiin go-aan dalabkeennu waxaa waay waqtigii inaad qabataan dalab codsigiinna waa laydinka yeela oo ah inaad isdoonataan arrinta nabaddana arrin dhexda taala maa nabaddu waxaa la yidhahdaa waa dogob laysla sido qofka kan haduu sido kaasna dhac ka wadan waa isku dayhaysiin waay dogobin layska sido waay
قدبتونه وواحد ضفك كلام مغناطيسي قدب صورة كاد مرتبص وعصابك هو قرصون نبضنا صحيح هذا أوسية أمواي هذا أمي سنتين شركة الصملت تيليكوم وحيكوها يسافر جي إنترنت حوار سر له يحرمون قيمة جبان صملت تيليكوم وإزجارسين تاجيل كعصب شركة بيكو وشركة أقوين بحساء ذيك كورنطة الصومالية بيكو وحاي كورنطة سيسا انت بدن كونفورت الصومالية سيدة بنادر جبلان هيرشبه اللي كونفور قلبيت بيكو وحاي سيسا ذيك كورنطة ورميستيران لما انت ضبي يتبنك الدقمي قبل كبنادر يقوبها أقوة وين مقالة مقدشو سيدة عير بوركة اذن عده دكدة مقدشية لما سفاردها هي هيدها عالميكة